wax anaga iyo Israel aanu ka wada hadalnay oo la xiriira qadiyadda Palestine waa ku celinayaa ma jirto wax anaga iyo Israel aan ka wada hadalnay amaba aanu ka sheekaysanay oo ku saabsan qadiyadda Palestine ninka aad daawateen waa wasiirka madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu sheegay oo bulshada reer Soomaaliland iyo culimada reer Soomaaliland baa u cadeynaya in jamhuuriyadda Soomaaliland ay sideeda ula macaamishay tabcan wadanka Israa'iil balse aysan ka wada hadlin waxa weeye arrinkoodana uusan ka mid ahayn wadanka Falastiin uu la mid yahay wadamada kale halka muuqaalka waxaan idinku soo qaatay ee khadare kelmadda uu soo celiyay waxa weeye waxa jira kooxo culimo sheegta oo waxa weeye haddii wadanka Soomaaliland talaabo hor u qaado diinta ku soo dhuunta oo dadka reer Soomaaliland wax khaldan ka dhaadhiciya imikana qaarkood ay faafinayaan Soomaaliland waxay sameeyso wax xaraana waxa doonaya dadka reer Soomaaliland inay dhowr su'aalood isweydiiyaan culimadana laga iriban oran doona Soomaaliland haddii ay Israa'iil la hadashay oo ay Israa'iil aqoonsatay iyadoo Israa'iil la danaheeda eeganayso Soomaaliland la danaheeda eeganayso ma dambiba Muqdisho sida ay Mareykanka ula hadasho haddii ay Soomaaliland ula hadasho waxa weeye Ingiriiska ma dambiba Muqdisho sida ay ula hadasho wadamada Afrika haddii ay Soomaaliland ula hadasho wadamada Yurub ma ceeba jawaabtu waa maya Netanyahu waa nin gaala Trumpna waa nin gaala gaalana wax farqi uma dhaxeeyaan maxaa gaalka Soomaaliland ay la hadasho ka dhigay tuka cambaar leh gaalka Soomaaliya ay la hadashana ka dhigay waxa weeye nin caadi ah macnaha waxa jira gumaysi dadban oo ay Soomaaliya waxa weeye culimada soo dhex marsato ninka sheekha ah waxaan leeyahay waxa weeye beenta Hargeysa kaga dhex sheekeynaya magaalooyinka kaga sheekeynaya waxa weeye afarta kitaab taqaano anagu waa naqaana abshaaca waa naqaana riyaad saalixiinka waa naqaana waxa weeye safiinu salaadka waa naqaana tadhiibka waa naqaana waxa weeye quraanka fasirkiisa waa naqaana kuma jirto wiilka ninka Hargeysa ku dhashay Muqdisho dawladnimada hoos fadhiyo sidoo kale kamid maaha ninka Muqdisho ku dhashay dawladnimada Hargeysa hoos fadhiyo waxa ku qoran sharciga Islaamka waxa ku qoran hal sinaado waxa weeye ninka Hargeysa jooga inaad adoo diinta ku soo dhuumanaya aad ka dhaadhiciso waa inuu si dadban ku gumaystaa ninka Muqdisho jooga oo marna ku dhibaateeya marna waxa weeye dawlad ku sheegtaa waa arin adigana xaraan kugu ah aakhiradaadana waxa weeye cadaab ku horseedi kara dadka reer Soomaaliland ka dhalatayna dhibaato ku ah marka culimada yaryar waxa leeyahay beenta joojiya waxaad ogaataan gaalka Xasan Sheekh la hadlo iyo gaalka Cabdiraxmaan Cira la hadlaa inay isku darajo yihiin waliba aaninta ku sii daro Soomaaliland dhulka la yiraahdo 100 sano ayuu gumaysanayay Ingiriiska iyo gumaystayaasha joogeen miyaad aragteen magaalada Soomaaliland kamida gaala joogta jawaabtu waa maya dadkani diintooda gowskay ku haystaan waxa lagu dhalay sheekha gadhka yar Hargeysa joogow adigoo muslima waxaana ballan ah inaan dhimanno anagoo muslima dadkiiguna ay muslim yihiin waxa weeye dambi ha shaqaysan umadana fasir khaldan ha u sameyn Israa'iil siyaasaddu saaxiib joogtaa ma laha eedan joogtaa leedahay Israa'iil hadday maanta ina aqoonsato dhowr sano ka bacdi way isaga tagina hadday doono waxaana kale inaga midda kale Ilaahay wuxuu ogol yahay inaynu awoodeysano Ilaahay daciifnimada waxa weeye ka koru yiri maanta haddaynu awoodeysano cid kasta wax weyn u tari karnaa laakiin maanta nin isaga dhulka yaala cidna waxba tari karo taasna diinta way ku xusantay in la awoodeysto marka la ku celiyo siyaasaddu dan joogtaa ma laha dadku siyaasaddu saaxiib joogtaa ma laha dan joogtaa bay leedahay hadalka wasiir khadar waa ina sheer garaysan waayahay waxa isagana bal ninka isagana ila daawada sheekha anka Israa'iil Soomaali wadato u dabaaldegayso faraxsan ayaad arkaysaa intaad nooshahay horta ma ku fakartay ninkaasi waa sheekh Soomaali ah
barihiisa bulshada dulmidiid baa ku qoran balse isagu wuxuu dulmiyaa dadka reer somaliland waxa uu maalin kasta caayaa dadka reer somaliland waxa uu maalin kasta aflagaadeeyaa dadka reer somaliland waxa uu aaminsan yahay oo ku programsan ninka somalilanderka ama ninka hargeysa burcayo boorama ku dhashay baasaboor ma yeelan karo adduunka keligii lama macaamili karo ma tashan karo waa inuu muqdisho hoos fadhiya sidaasuu aaminsan yahay waa inuu addoon noqdaa buu aaminsan yahay waxa uu ku leeyahay sidee ninka reer hargeysa uu la hadlay israa'iil sidee calanka israa'iil somaliland loogu qaatay oo maxaa sidee calanka maraykanka soomaaliya loogu qaatay sidee calanka chinaha soomaaliya loogu qaataa ma farqi baa u dhexeeya ma gaal baa gaal ka wanaagsan yaani laba gaal ahayn waxa weeye waa wahaabi weeye nin saalax lay diray la odhan jiray baa wuxuu yidhi wahaabiga sidiisaad cilmiga wacan u diidaa wahaabiyiintu waa dad aad iyo aad u xun kaasaana qayb ka ah qofka noocaasa maaragtay waa nin muslina diinta wuu bartay tafsiirka qur-aanka wuu bartay wax kasta wuu bartay haddana kuma duxayso isirnacaybka ka baabiin mayso isirnacaybka ka baabiin mayso ma arkayo boqolka carab ah ee calanka israa'iil qaata ma arkayo imaaraadka iyo ingiriiska israa'iilka isku dhex jira ma arkayo masar iyo israa'iilka isku dhex jira ma arkayo masarta israa'iil ku xigta israa'iil falastiin isku xiga oo isku hiilinaynin balse wuxuu indhihiisu qabanaya wiilka somalilanderka ah waxa weeye inta uu isagu dulmiyey oo uu duqeeyey danihiisa raacday waxa weeye waddankaa ilaahay dubbaa ugu dhuftay ayuu ka xun yahay waxa weeye adduunka waxa cadow kuu ah ninkii jiritaankaaga nacab ninkii waxa weeye isirkaaga nacab kaasina waa adiga yuhuudiga ilaahay qur'aankiisa idinku sheegay iyo qofka soomaaliga ah ilaahay aanu qur'aanka ku sheegin ku isir nacab waxa xun kan ilaahay aanu qur'aanka ku sheegin ee soomaaliga ah sababtoo ah kan soomaaliga kan yuhuudiga qur'aankaad ka akhrisanaysaa kan soomaaliga ah waxa weeye way adag inaad qur'aanka ka akhrisataa noocan oo kale weeye waxa weeye annagu soomaaliya ma nacbin soomaali oo dhan waa jecel lahay laakiin danta iyadaan raacanayna ninka soomaaliya muqdisho jooga meel kastuu dantiisa ka arko u maraa ninka hargeysa joogaana meel kastuu dantiisa ka arko u maraya waa intaasoo keliya ta gaaladana waxa weye nin kastaaba gaalkii isfahmaan buu raacaya diintiisana goosku ku haysanaya waxaad ila daawataa ninkaa dadka reer somaliland leh muqdishoha lagu dhexlaayo magaaladan muqdisho kuma arki karo calan somaliland iyo qof dabaaldeg u wadanayo qofkan ku arka calanka somaliland isagoo magaalada muqdisho dhex maraya wixii ku dhacaa inaad daawateen marjeliya intaasaa kuugu filan nacaybka soomaaliya bal carina kaa yar waxa ka qabtaan nacaybka soomaaliya intaasaa kuugu filan in magaalada muqdisho dhexdeeda uu ka dhex yidhaahdo dadka halkaa ka soo jeeda waa in la laaya dadka aad leediin dowlad baa inaga dhexaysa iyo dadka la leeyihin walaalnima inaga dhexaysa waa dadkaa waa muqdishoy awrkaagu ha ku qaado annaguna awrkaygaan fuulaynaayo waa intaasoo keliya ta intaasaana jeclaystaan inoo salaada usii kacaya inaa idinla wadaago